wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ruushka iyo israa'iil oo isku soo faysanaya qoryaha islamarkaasina gudaha qaramada midoobay isku dhaleecaynaya hase ahaatee weerar xooggan oo afka ah ayay isku qaadeen waxaana laga yaabaa ruushka carada uu qabo israa'iil inuu hubeeyo xamaas ruushka waa goobta ugu dambaysa ee nagu wacdiyi karto ayuu yidhi danjiraha israa'iil ee qaramada midoobay kadib dhaleecaynta ka soo yeertay moskow ee falalka argagax leh ee ay israa'iil ka geysanayaan gudaha marinka kasa إسرائيل أيها كو إيه دي إن دي دي ودن كو حق <applause> كدب مركي دنجرها موسكو إقرام دم دو أو كدلعي لأي عيي عيد مدى يهود أولا لها ميليتري إيه كسعود مرين كاقسا إسلام مركا سينا إيه قيان مرسي هو أيو وريسي سي آر تي تلفشن كروشكا warbaahinta israa'iil ayaa sheegtay in israa'iil ay aad uga carootay hadalka diblomaasiga ruushka ahi waxayna intaasi ku dartay in xiriirka labada dal uu aad u hooseeyo isla markaasina uu sii dhacayo xilli uu socdo dagaalka marinka kasa isla markaasina go'doon xooggan la geliyey in ka badan laba milyan oo qofood danjiraha ruushka nabenziya wuxuu sheegtay fadhi deg deg ah uu yeesho golaha qaramada midoobay in israa'il aysan sabab uga dhigi karin in ay isdifaacdo kadibna ee weerar xooggan ku qaado marinka kasa أيضا حسو قيسو شعب آد وفربدن ما داما أيسان أود اللهين إنا قيسو قوب تاسي مركي هور أو آي أدنق <applause> ميسو سيدي أود قبسن إيسا هال لكن وآي كو كشف متي ما داما أففك هور أمرين كقسا ما مديد لغو حسو قيو سفير كي يهود دوفر يا قرام دي اردن ايا ديب او ري سفير موسكو وحا او نييري قسلو هذا لدا كسو ييري سفير كا وحا او سيدو ان موسكو اي تهي ميشا او قدن بيسا اي نغو وعدي كرتا اساقا او تلماما يا كعيرين روش اي غلاح حقوق الانسان كا اي قرام موسكو ايا لغا جوجي شقاد حياد دا قرام دي بشي ابريل لبوكن لبي لباتان كي كدب اي qaraarka go'aankaasi waxaa taageeray sagaashan iyo saddex xubnood oo ka tirsan golaha <laughs> loo dhan yahay ee qaramada midoobay iyadoo labaatan iyo afar ay diideen konton iyo siddeed kalena ay ka aamuseen qaraarkaasi waxaa soo diyaariyey yahuudda haddana waxa ay ku faanayaan amaba uu danjirahani ku faanayaa in moskow laba kunlabalabaatankii ay qaramada midoobay ka ceersatay diblomaasiga <imitantikai> yahuudda ayaa ku eedeeyey ruushka in uu isku dayayo in uu ka weeciyo indhaha caalamka ololihiisa militari ee ka socday gureen isaga oo soo jeedinaya ficillada ciidamada yahuudda ee ka geysanayaan marinka kasa khudbadii arbacadii nebensiya waxa uu ku caddeeyey in yahuudda ay tahay dowlad xoogaysata oo aan xaq u lahayn inay isdifaacdo isaga oo ku baaqay in la joojiyo dhiigga daadanaya si looga fogaado in ay baaxadda xasaradda ku fido gobolka oidil danjiraha ruushka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo in loo oggolaado dhexdhexaadiyayaasha inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed oo ay ku jirto siideynta deg deg ah ee maxaabiista si kastaba ha ahaatee hawada ayay isku weerarayaan ruushka iyo yuhuudda dhinaca kale maalintii labaatan iyo sagaalaad ee dagaalka israa'iil ay ku hayso marinka kasa diyaaradaha gumaysiga ayaa sii wada duqaymaha xooggan ee ay ku hayaan marinka qasa iyagoo beegsanaya goobo dhowr ahi oo halkaasi ku yaalla

wasaaradda waxay sheegtay in toddobaatan barcenti dhibbanayaasha gardarada ay yihiin haween iyo carruur iyadoo xustay inay soo gaartay laba kun labo boqol oo qof oo la la'yahay oo ay ku jiraan kun labo boqol i conton caruur ahi oo weli ku hoos juro burburka guryihii la dumiyey raiisul wasaaraha yahuudda ayaa sheegay in kadib wada hadal uu magaalada talafif kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka bilken in uusan akbali doonin xabad joojin bini'aadinimo oo ku meel gaar ahi iyada oo aanan la sii deynin maxaabiista israa'il ee ku xidhan marinka kasa dhinaca kale ciidamada yahuudda ayaa sheegay in tirada askartooda iyo saraakiishooda laga dilay tan iyo toddobadii bishii aktoobar ee lasoo dhaafay ay gaartay saddex boqol afartan askari iyadoo tirada askarta looga dilay dagaalka dhulka ee gasa ay gaartay labaatan iyo shan askari ciidamada qabsaday ayaa intaa ku daray in aqoaskari oo israa'iliyiin ahi ay dhaawacmeen tan iyo markii howlgalka dhulka u bilowday fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee هجامية حسب جا حسب الله نصر الله أيها أهان جبي يهود يا مريكنكا سلام ركاسنا وحاوشيجي إن دجالك سي ودي دونان سيدو كلا رئيس الوزارة يهودا ايا او هنجبي حسن نصر الله وحا او نيري قلادات كا اقلي اما اقشان وحين نيو كعي قيمة ادو سر رئيسو حقيها قودة او روك الله ادل كل حسن نصر الله ايا شيق ان دقال كال <سؤال> اخس او يهي بقل كيو بقل اهي بلس او نقضي مدلغو في دي يي وح كبادن هل دينع ايو ان كبادن هل فقارو اساقو كنو نحسدي in xisbigiisa uu ku lug leeyahay tan iyo bilowgii ay dagaaladani bilowdeen maadaama yahuudda ay xadkeena soo daandaansadeen nasrullah wuxuu ku nunuucsaday khudbad uu jeediyey jimcihii in dagaalka lagula jiro israa'iil uu sharci buuxo leeyahay wuxuuna yidhi haddii aan rabno inaan raadinno dagaal sharci ah ma jiro dagaal lamid ahi dagaalka ka dhanka ahi sahyuuniyadda waxa uu sheegay in dagaalka aanu galnay tan iyo siddeeddii bishii oktoobar ee nadhaaftay isaga oo xusay <USIVES> in waxa ka socda dhinaca lubnaan ay yihiin wax aanan hore loo arag oo ay yahuudda leedahay kuma qanci doono wax ka socda xadka yahuudda ee lubnaan xogayaha xisbiga waxa uu tilmaamay in howlgallada xisbiga ku qasbeen cadowga inay ciidamadooda ku hayaan xuduudka isla markaasina ay abaabulaan in badan iyaga oo ka mid ahay taas oo fududaynaysa cadaadiska marinka kasa waxa uu sheegay in saddex meelood saddex meel ciidamada saadka ee ciidanka qabsaday ay hadda ku wajahan yihiin xuduudka lubnaan dhammaantoodna ay yihiin ciidama heer sare loo tababaray oo ay leeyihiin xisbullah isagoo ku macneeyey in howlgallada xisbullah ay fariin u dirayaan qabsashada yuhuudda waxayna saamayn doontaa nacasnimadii ugu weyneed ee taariikhda soo marta jiritaanka haddii ay weerarto mar kale lubnaan nasrulah ayaa intaa ku daray howlgallada ka socda xuduudda waxay ku abuureen xaalad walaac vilasho la'aan ahay iyo cabsi soo wajahday hogaanka cadowga iyo sidoo kale washington waxa uu tilmaamay in xisbullah <laughs> ay ku qasbeen kumanaan yahuudiyiin ahi inay qaxaan afartan iyo saddex degmana ka qaxaan ku yaalla waqooyiga falastiin iyo dhanka lubnaan ayuu yidhi nasrullah ayaa ka sheekeeyey waxqabadka xisbiga isagoo yidhi dagaalkaygu ma uusan gaarin heerkii guusha ee nag owd laakiin waa ku guulaysan doonaa ayuu yidhi xogayaha xisbullah ayaa sheegay in maraykanka ugu horreeyo mas-uulka ka ah waxa ka socda marinka kasa uuna yahay midka ka hortagaya joojinta gardarada nasrullah waxa uu ammaanay ciidamada ciraaq iyo yemen ee ka qayb qaatay dagaalada marinka kasa waxa uu sheegay in saldhigyada maraykanka ee ciraaq iyo suuriya ay la kulmaan weeraro iska caabin ahi tan waa go'aan xigmad iyo geesinimo leh ayuu yidhi waxa uu sheegay in iska caabinta islaamiga ah ee ciraaq ay bilaabeen inay xajistaan mas'uuliyaddooda wuxuuna ku dhawaaqay inay weji cusub geli karaan arrintaasi waxa uu tixgeliyey in waxa ka dhacaya marinka kasa aysan ahayn dagaal la mid ahi dagaaladii kale ee horay laakiin ay tahay dagaal taariikh ah oo go'aan ah wuxuu yidhi guulsha gasa waa guul u soo hoyatay dhammaan dalalka carabta isagoo ugu baaqay inay sameeyaan wax walba in ay awood leeyihiin in ay iska joojiyaan gardarada yuhuudda oo ay ku jiraan jarista saliidda iyo gaaska ee dalalka reer galbeedka ahi dhanka kale maxaabiista falastiiniinta ee ay haysato yahuudda xoghayaha guud ee xisbullah waxa uu sheegay in aanay jirin cid wax u qabatay si ay u xurayso sannado badan wuxuu ammaan culus u jeediyey xamaasi alkasam waxa uuna yidhi wixii ay ka geysteen dhulka yuhuudda waa ay ku saxsan yihiin ayuu yidhi لنا عكل رئيس الوزراء يهودا يا جمعه دب عسبوني سياه جبادي يحق يهود حسب الله حسن نصر الله إنه سنفرج لين دجال كصعدة كدن كاهي مرن كقصة يسقوا يرقلت كوحة كوك عدنا كيم آذن قياس كرين تنوحي وحى كسو بق متي شر جرايد ونتنياه قبتي يدو ايوه وحليسو قد بتوس أي نصر الله كشجعي موقف كيسكو آذن هرمك كصعدة مرين كقصة iyo iska hor imaadyada xuduudaha ee u dhexeeya ciidamada yuhuudda iyo xubno ka tirsan xisbullah netanyahu wuxuu yidhi arrinta waqooyiga waxaan ku celinaynaa oo waxaan ku leenahay cadowgeena hanna tijaabina khaladku wuxuu kugu kici doonaa kiima aad u sarraysa xaaladan oo kale netanyahu wuxuu cusboonaysiiyey digmadiisii xabad joojinta ku meel gaarka aheed ee marin ka kasa ama u oggolaanshaha shidaalka inuu galo marin ka kasa netanyahu wuxauu carabka ku adkeeyey in yuhuudda aysan ogolaanin in shidaal la geeyo marin ka kasa ayna ka soo hor jeedaan in dhaqaalaha lagu wareejiyo marin ka kasa dhinaca kale afhayeenka u hadlay golaha ammaanka qaranka oo ku sugan aqalka cad ayaa jibcihii sheegay inaysan xisbullah isku dayin inay ka faa'iidaystaan colaada udhexaysa yuhuudda iyo falistiniinta wuxuuna intaasi ku daray in maraykanka uusan doonaynin inuu arko colaad udhexaysa lubnaan iyo yuhuudda haddaba xasan nasrulah ayaa sheegay in laba kun iyo lixdii hadda ay ka xoog badan tahay waxa uuna sheegay in ay ku ducaystaan yahuudda inaysan nugu soo degdegin si kastaba ha ahaatee ammaan culus ayuu u jeediyey reer gasa waxa uuna yidhi waad guulaysan doontaan caalamkooo idil ayaana guulaysan doona ayuu yidhi ay muslimiinta ahi dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka